xoriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii ujeedada laga lahaay weli inuusan dhammaystirnay in aan la xaqiijinin dadaalkaas la soo galay oo xoriyadda lagu hantay ujeedada ugu weyn waxay heday dadka soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda nabad iyo barwaaqana ay gaaraan waana arinta ay higsanayeen aabbayaashii awoyaashii ayayaashii oo runtii aa masuuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno hawlahaenna dhan aan ku salayno xaqiijinta ujoedooyinkaas iyo aragtidaas fog dowladnimada soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan marxaladii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo iyo dadaalo iyo in laisku dayo in laga kabto dhibaatooyinka soo gaaray ee qaranka soomaaliya runtii waxaa xanuun leh in maanta meelo badan dhibaatay ka jirto dhiig daadanaya soomaaliyeed oo laga baaqsa karo lana arki waayey bisha xurmada le iyo dhiigga xurmada le labadaba ayna u daadanayaan si runtii masuuliyad dara ah marka waxaan rabaa inaan uga faaideysto dadka soomaaliyeed meela joogaanba shacabiyo mas-uuliyiinba in la joojiyo dhiigga daadanayo meel walbau ka daadanayo dhiigga muslimka daadintiisa waa wax aad io aad runtii u weyn ilaahay agtiisa dunuubta waaweyn oo ka mid yaoo kabaahirta ah waa dembiga labaad ee gaalnimada ilaahan ka magan galnayo ku xiga dadka soomaaliyeed waxaa lagu ebteleeyey inay fududeystaan dhiigga muslimka oo wax walba oo sabab keeni kara wax walbou keeni karaa dhiigina u daata u daadiyaan iyo waxaan keeni karin dhiiginu u daataba marka waxaan leenahay dadka soomaaliyeed bishaan carafo dadku ay gudanayaan fariido aada u weyn ah bil barakaysan dadka muslimiinta aada ugu weyn nebi muxamed salla allahu alayhi wasalam dadka muslimiinta u dardaarmay inay ilaaliyaan inay dhiigooda daadiyaan oay ka fogaadaan in dardaarankii nabi muxamed aan qaadanno sala allahu alayhi wasalam aan joojinnana dhiigga daadanaya una soo jeesanno inaan gacmaha isqabsanno ilawnu xanuunkii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkana soo maray dadka soomaaliyeed ee u baahan dawladnimo iyo nabad iyo inay ku noolaadaan sharafna aan u soo jeesanno sida aan u xaqiiji lahayn arinta ayada ah dad badan oo soomaaliyeed ayaa waxay dibadda ka joogaan dalka kuna dhibaataysayn inka badan sodon sano kulligooda kulligoodana waxay qudaraynayaan dalkan nabaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii inay soo soo noqoto dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya runtii waxaa asaas u ah cadaaladaro iyo zulm dhexdaanna ka jira ilaahay subxaanahu watacaala ummadan islaamka ah wuxuu ku amaanay inay tahay ummadda ummadaha ugu fiican laba sababdartooda waxay iska reebaan xumaanta wanaagga ayay isfaraan maadaama anahay dad muslimiin ah inaan dulmigana hor istaagno wanaaggana isfarno gacmana isqabanno ayaa loo baahan yahay dalkan waa naga badan yahay falilahi alxamdu ilaahay subxaanahu watacaalaa yacni dal wanaagsan oo waasic ah ayaa ilaahay noogu daabay ummad muslimiin ahoo wanaagsan oo runtii u baahan in loo adeego ayaa ilaahay noogu daay mara masuuliyaddeena inaan aadano runtmara aadaadaaaadidu abaoyaaadaa aadio aalada dalka ka jirawaaadareaarutaad uma dayriayo waaalaga yimida meelahan meela ka adag laakin waxay u baahantah dadaal cusub iyo dardar cusub in la geliyo dalkaanu inuu horu u sii socdo ilaaha subaanau watacaala mar kale waaa weydiisananaa أمد الصومال غلب بقدونوس سودموع نبدي يا هرمية عد عدالتنا أقع حق يجي الدلكان دذال أيان قال ربه رمانتم ماشان جوج ومع سنتي نو السلام وعليكم ورحمة الله وبركاته.